بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وخيارتان داوانا سايكو سودوا دا واركا تلفشن كا اس بي سي وحيدن كا غيمانا يا حرنتو كله يهي مقالة دا مقدشو وحانا هالكان ايدن كسو جيدين تونا انيقوها عبد الرساق عبد الغادر محمد قدوبة دا اوقوا وين ايان واركا ايدن كوها ينوحا كاميدا ويران هل أسكري وقت سن إذا ماذا جبوتي كسوغان ديگه ماذا بولا برده أيا كود انتهي قرح مينو وحل كاسي لغلب بيك سدي هل كلا وقت سن إذا ماذا جبوتي يلابا كلا وكم إذا ماذا دولة فدرال كسوماليانا داو عيا سوغاري وزير كعصوب وزارة داريمه قدها دولة فدرال كسوماليا أو سوغاري مغالة تن مقدشو طلاد دا ورودا بلشدا بنتلان امركا مقعد الله سوق قبي لو يقانو بونسا او مقالة قرو وكسو قبي قبي سي شير لوغو ودا تشنا يي حدين تا ديگموين كا يي قبلة دا بنتلان وهاقاق دا وضيال انتا سي وحيا هايان قودا بدا وركا ودور كرون قودا بدا سي كوكالي ايا اينوسو سعودا هايا شي قدر ادي قبلشدا markala kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada tan Muqdisho iyadoona xilibaano iyo wasiir ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ay ku soo dhaweeyeen Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa ka qayb galay warkana nooga diyaariyay wasiirka tirsan xukuumadda Soomaaliya xilibaano radaldaari hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi قدومي قبل كبنادر يقابها كلا دوباني برشدة أيام أنت مقالة مقدشة كوسو ليوي وزير كعصوبة وزارة دارمها قدها عبد محمد صبري وورك تقصوا بحضي رد الوزارة حسن علي خير اللو مقعاوي وزير كأرمها قدها يفدرال كا مدى حدي كاذا شي سلوين تلو سميي أيا كوسو فيي إنو يا شخصي أقون أوله حلك اللو مقعاوي يقو ألقو بريي إنو لقرب قلو وحان لأن هاي وزير سودو سومالي دا حالك أبو حالك فرنية ودولتي صومالي او دم او كسود وينيسا او وسيركا كا هاي وحنسود وينينا وسيركا او سوب ارمى جدا وحنسيس وتينينا وسيردي هراء ونتي وسيردي هراء شغابا بغتان ونحلكونا ومرته وحوي ونتي ماشي شوكت هالاسي ام بغادا لي مركا وسيردي هراء وحنلان هاي شغابا بغتان وسيرة عصوبة شارة لما جابينا رنتي ودقة برا الله وسود ويننا خاصة وسيرك أريمة جودة هذا عن مناسبة سفرنا رنتي وانن أضيع أن سلا يا مرحلة ما أنت الوتشرة هي ما أنت ماشي شوكت إنك قد بكرة ويا وحنا سلا يا وقت كسي كسو هذاي أنا ونبين الله جرب أن سيد أننا سود وين توزيرك عصوب وزارة أريمة جودة فدلال كيدي بوهشيسين تا إنجنير سفرية waxaan u maleynayaa inay tahay munaasabad waqtigeedii ku timid qofka marka xil loo dhiibay la magacaabo waxa ugu daran qofka la yiraahdo yaa yaqaana waa nasiib wanaag inuu yahay mutacallim aqoon yahana oo la yaqaano la lahayn muxuu yahay iyo xagee ka yimid dalishada oo kasoo galan la lahayn waa ku hambalyeynaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo kamid ah mas-uuliyiinta garoonka diyaaradda magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay wasiirka ayaa ugu hambalyeeyay xilka loo magacaabay waxana uu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono gudaha federaalka ee dibuushiisinta awalkay injineer Cabdi Maxamed Sabriye waxaan lahaa xilka lagu magacaabay Ilaahay ku fudeeyo sida wasaarahi hore uu sheegay aan hambalye kaliya ma aha waa inaan u duceyna garab istaagna waxaan lahaa soo dhawow insha Allah taala garabkaaga taaganahay aan xilkana Ilaahay ku fudeeyo aan waxaan marqaati kugu filan inta maanta ku hor joogta insha Allah ka badanna markaad xilka la wareertay ku garab istaag doona insha Allah hambaliyo hambaliyo soo dhow wasiir wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Cabdi Maxamed Sabri ayaa ka madceliyay soo dhawaynta loo sameeyay waxana uu sheegay inuu gudan doono waajibaadka loo igmaday runta markaan idin sheego waxaan dareemayaa dareen aad iyo aad mas'uuliyad ii saaray intaan wadadii markay ku soo hor istaagaan waxa xaqiiqda wax laga filayaa jira horta Ilaahay waxaan ka baryayaa in waxa aniga iyo dadka Soomaaliyeed mas'uuliyadda u hayo dhan
waxaa laga sugaayo ilaahay idinkii inuu xaqiiqoobaan. Walaalayaal, waxaan u istaagay keliya inaan aad iyo aad iyo aad idinkugu mahad celiyo, idinkaga mahad celiyo maalinkii la nasan lahaa oo cibaadada iyo salaada la aadi lahaa, inaad waqtigiina u soo hurteen inaad itiraahdaan soo dhowow ku soo biir dadka waddanka xilka u haya. Shalay ahayd markii wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo ganacsiga warshadaha loogu qaaday xilalkooda wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xilalkoodana loo magacaabay saddex wasiir oo ka mid ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Haajir Abduqaadir, warbaahinta S B C, Muqdisho. Iyadoo inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka cawdaan shaqo la'aan baahsan, ayaa haddana waxaa dalka ka jira shaqooyin badan oo dhanka xoogsiga ah oo u baahan in la qabto. Maxay tahay sababta arrintaasi keentay? Wariyaheena Garowe Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa u kuurgalay warbixintana nooga soo diyaariyey. Waa ay taariibaan qaarkoodna gidaarada ayay fadhiyaan iyagoo ka cabanaya shaqo la'aan, halka qaar ka mid a dhallinyaradu ay ku mashquulaan xirfado ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda. Su'aashu waxa weeye, maxaa dhallinyarada taariibaysa ka hortaagan inay dalkooda ku xoogsadaan? Weliba waa hubanti inay shaqo taal ama qof mastara kuma dhiiran karo inuu macnaha qaato dabcan saan filayo inuu neef gowraco oo kharashka raadiyo oo kale. Laakiin waxaan leeyahay anigu, taas shaqo weeye. Dabcan waana dhiiri gelinayaa qof kasta oo mataqaana skilliska ku shaqaysanaya. In wax la qalaftigeedu waxay u baahan tahay aqoon iyo khibrad. Raggan dhallinyarada ah waxay ka shaqaystaan inay ariga qalaan magaaladay joogaan, bal haddaan adiga kugu horeeyo, waa nolol maalmeedkaaga kala soo baxdaa? Ka waran dad badan waxay arkaan in dhallinyaro a sheega waddanka inaysa shaqa ku jirin, maxaa adigu arkaan arrintaas aad ka horan? Wallahi anigu shaqaba buuxda ku dhe shaqaba buuxda dhagax baa laga shaqaystaa, raxmeel la noqda oo manaha dee hadda xirfad adaada garanay xataa aad wax aqoon dhagax baa jabin kartaa, suuli baa qodi kartaa. Adiga magacaaga walaal muxuu ahaa? Hal mar bal xaggan soo istaag. Yuusuf, xaggan soo istaag. Wallahi bilaa aan shaqada kale makasay, shaqadiisa shaqadan waay. Waa ku qanacsan tahay? Laakiin lacag baa ka heshaa? Neefka $5 baan ku qalaa. Maxamed Aadan Cali waxa uu ka shaqeeyaa shirkadda bulukeetiga samaysa. Marka laga yimaado dhaqaalaha uu ka helo, waxa uu bulshada u hayaa howlo muhiima. Shaqa murugmaal badan baa ka jira waddankan, alxamdulilah. Meel ka barwaaq badan ma jirto. Maya ma aaminsan in taariibo waddanka laga baxo, sababtoo ah qofba waxaa ku leeyahay waa taariibaya. Marka xaggaa tago, hooyadiisii aabihiis geel maleh, lo' maleh. Barre isaga iyo qoyskiisa waxay magaalada soo galeen markii ay ka dhammaadeen xoolihii ay abaartu asiibtay. Nolol maalmeedka qoyskiisa soo guridda xaabada ayuu ka dhex goobaa. Waxaan u arkaa si fiican oo sharaf leh baan u arkaa inaan shaqaysto. Waddankayga ka shaqaystaa iska nin, waxaana iska dhallinyaro ah oo iska xoogsata ah. Baabuurtaydaan ka shaqaystaa, magaalada iska jooga. Waxaan helaan hooyo iyo aabe iyo baan u kala qaybiyaa oo siiyaa. Barre waxa weeye waa dadkii ma garanaysaa xooluhu ka dhammaadeen. Waxaan magaaladu soo galay, magaaladii in markaan uga baqnay inuu tahriibo oo macnaha ama meel xun uu ku haysto shaqaan u yeelay waa ka. Hadda qoryahana waxa weeye waa wax xalaalaho, asxaabihii baa guran jiray. Maxamed Soofaysina, S B C, Garowe. Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemasaarayay nabaddoon cusub ayaa lagu qabtay degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa magaalada tan Muqdisho noogu diyaariyey. Munaasabad ballaaran oo lagu caleemasaarayay nabadoonka guud ee beesha Hubeer oo ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa lagu qabtay deegaanka Hakaw oo qiyaastii 5 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ka qayb galay caleemasaarka nabadoon Axmed Maxamed Maxamuud Gambi, odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro, dhammaan beelaha dega Wallaweyn iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasoo munaasabadda kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha dhaqanka ay u leeyihiin, kaasoo ay ku weynaynayeen musiridda loo dhiibay. Sabah sabah
qaar kamid ah odayaasha xafladda ka hadlay ayaa bogaadiyey nabadoonka iyagoo ku tilmaamay inuu leeyahay sifo oo uu bulshadiisa ku hoggaamin karo maadaama uu master degree ka diyaariyey daraasada islaamiya dalka sacuudiga horta aad iyo aad iyaa siin salaame waayo sharaf iyo xushmad mudan walaalaha huweer oo yaraanka ah oo nabadoon la duubaa weligiisha deegaanka walloweyn uu ku dhiile oo xaflad sida ah nabadoon sida liin taageere nabadoonkaano siyaasigaano malaaqaano aqoonyahankaano nabadoon sheekh axmed gaambi aad iyo aad iyo aan taageeraane erebel erebel waxmad tartee soomaaliyaan soomaaliya ha noolaato ha israacado anigoo halka qodob oon leeyahay haddaan la ku digin waxa weeye oon ku gubaadinayo maxaa ahaa sheekha waxa waaye degmadan sida aad u jeedid iyo sida loo reebgal isa loo sheego waad aragtaa wixii dhiman oo dib heshiisiina allah ku waafajiyo haddaa maalee masaaji yaa geegi ah marka ummatiisku ibgale marka kisalaamantiin insha allahu waana siinka mahadsanna siinka faraxsanna lakiin mas-uulka ay deegaanka dadee iyo deegaanka iyo daraska mas-uul bay qoladoo kale yame insha allahu may fadaane usugna nasiib wanaag haddii aragta tuskugiibgal miigmalayaaba horta gudoomiyaha degmada walloweyn maxamed siidu ayaa dhankiisa hadalladan ka jeediyey xafladda caleemsaarka dadka dibadda oo amaysiin sheegee deegaankan waa khilaafi dhaawma ku jiro fikir dadka shan duwanaas kor wal iyo dhiblata male waxa waaye ilaa zamankii nabay ilaa hadda jira fikir liiska diidee laakiin wal dagaal la dhahaa oo deegaankan ku jiro inaa insilaya siin caddaayeen ugu dambeyntii nabadoon axmed maxamed maxamuud oo ah nabadoon kale caleemasaare ayaa ugu mahadceliyey bulshadii dooratay iyo sida loo soo dhaweeyey waxaan leeyahay insha allahu tacaala soomaali ayaan u jeedinayaa dhammaan baaq baan u jeedinayaa baaqaas oo ah soomaali dal waxaad leedahay sharaf badan dal waxaad leedahay waxa waaye caalamka dhan indhihiis u soo jeedo soomaali adana waa kala jeedaa soomaali usu soo jeeso dalkaaga ilaalso dalkaaga u soo jeeso soomaali gacanta isqabsada soomaali dhammaanteeda waxa waaye waxaan ka codsanayaa soomaali inay soo jeesato dalkeeda usoo jeesato gacmaha isqabsato taas markaan kasoo dego waxaan haddana baaq labaad u jeedinayaa deegaanka degmada walloweyn shabeellada hoose dhammaan ayaan u jeedinayaa baaq haddana baaqaan u jeedinaya waxa waaye ikhwaani qofku waxa waaye meeshuu mas-uul ka yahay haddana mar kastaba waa inuu ilaaliyaa waa inaan ka shaqaynaa dhalinyaro ha noqoto haweel ha noqdaano odayaal nabadoono samadoono dhammaantood waa anaan ka shaqaynaa sidii aan dalka macnaha u qurxin lahayn aan iskugu xirmin lahayn alla dartiis cadaalad usu kaashin lahayn haajir abduqaadir warbaahinta s b c muqdisho dalada ururada bulshada rayidka ah ee puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano buunsa ayaa magaalada garowe kusoo gebagabaysay shir looga tashanayay xadaynta degmooyinka iyo gobollada puntland maxamuud cabdinaasir soofaysane oo ka mid ah wariyaasha s b c ee garowe ayaa warkan noo haya shirkan oo muddo laba cisha ah uga socday ururada aan dowliga ahayn ee bulshada rayidka ah magaalada garowe ayaa waxaa looga hadlayay habka lagu xallin karo khilaafaadka ka jira xuduudaha puntland maadaama la filayo in waddanka uu gudagalo doorashooyinka dadku ay wax doortaan waxaana xubnahan ay kala matalayeen ururada bulshada rayidka ah ee sagaalka gobol waxaa la isku raacay dhowr qodob kuwaasoo ay ka mid yihiin in wacyigelin laga sameeyo gobollada waxaana shirkan iska kaashanayay dalada aan dowliga ahayn ee buunse iyo wasaaradda arrimaha gudaha hagaasimaha guud ee dalada buunse bashiir siciid ismaaciil ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan laba beri ka bacdi waxaa shirku uu kusoo gabagababay in waxa weeye wacyigelin ballaaran la sameeyo oo dhammaan gobollada la tago iyagoo bulshada rayidka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iska kaashanayaan sidoo kale waxa weeye in waxa weeye tirikoob la sameeyo qodobka saddexaadna waxa weeye in waddanka waxa weeye maadaama one man one vote loo socdo in waxa weeye hubka dhigis la sameeyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka loo dhan yahay ee buunse maxamed jaamac cali waxa uu akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkan
dalada danayaha aan dawliga ahayn ee Puntland waxay u aragtay in ay lagama maarmaan tahay in arrinta looga hadlo kulankaas oo si weyn loogu gurfeeyay la xiriirka arrimaha xuduudaha si xal loogu helo dhammaan dhibaatooyinka waxaa shirka wadatashiga isku raacay dowladda Puntland in wasaaradda arrimaha guduhu ay sameyso xog ururin ku saabsan kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada si loo ogaado goobaha ugu daran ee ay dhibaatadu ka jirto in la sameeyo wacyigelin ballaaran oo ku saabsan arrimaha xuduudaha degmooyinka iyo gobollada Puntland in wasaaradda arrimaha guduhu ay mas-uul ka noqoto dardargelinta maaraynta howlaha xadaynta degmooyinka iyo gobollada Puntland lana joojiyo magacaabista degmooyin iyo gobollo cusub oo ku salaysan qancin beeleed shirka wadatashigu waxa uu soo jeedinayaa in dowladdu dejiso siyaasad qorshe cad oo ku saabsan xaaladda xadaynta xuduudaha degmooyinka iyo gobollada Puntland in dowladdu soo saarto xeerar kala xadaynaya degmooyinka gobollada Puntland ee ku salaysan shuruudaha degmooyinka iyo gobollada buuxin kara in dowladdu si dhaqso ah u magacowdo guddiyo madax bannaan oo ka shaqeeya arrimaha xuduudda oo ka kooban dowladda iyo bulshada rayidka in la helo dadkii aqoonta u lahaa xuduudihii hore ee waraa jiray dowladdii hore ee Soomaaliya si talo looga shirku waxa uu ka codsaday beesha caalamka inay ugu deeqdo farsamo iyo wixii tansiilaad ah ee looga baahdo hawlaha xududeynta gobollada iyo degmooyinka miyaha dalada bulshada rayidka ah ee Bunsa Faisal Qaran ayaa kulankan ku tilmaamay mid muhiimad gaar leh waxaan ka soo baxay wax ku ool ah oo tala u ah soo jeedin iyo wax qabad maxsuul ah shaqada tirada badan ee wadankeena ee dalkeena dacno ma maqna waxa way anaga iyo intayadi inta maqano Soomaaliyeed wixii ka soo baxayna waxaas wixii engagement ku soo binayaan in wasaaradu ay ku dhaqaaqdo oo wasaaradu halka ka abuurto shuruucdii xuduudaha gudiga xuduudaha wixii dhamaa halkaas maanta ka istaarmayaan anaguna insha Allah wadaba istaageyna oo xal noqon xagga baarlamaanka iyo xagga wasaaradda inaan sii daba galno oo arrinka waqtiga badan iyo dhaqaalaha badan lagu dhumiyay inuu dhalo miro haddii Allah idmo insha Allah wasiirku xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdullaahi Qoob Deero ayaa gabagabadii soo xiray shirkan dabcan laba maalmood baa fadhideen maskaxdeena rogteen shaqada soo qabteen waa nisoo hordhigay wixii jireena waad aragteen waxbaana ka soo saarteen waxaa ka soo saarteenna dabcan wax la inkiri karo ma ahan oo wax jira weeyaan inay degmooyinku isku haystaan tuulooyinka la kala xukumaayo iyo baliyada iyo baadiyaha adunkuna kolley cilmi baaris ayaa ku jirtaaneen annaguna waanu ku jirnaa wixii markaas ka soo xaasilana waxaa ka dhalan doona labada waxyaabood oo ka dhashana waxa weeye in la sameeyo sharci iyo in la sameeyo gudigii xuduudaha markaasna loo gudbo ficil ficilkaasna wax wanaagsan ay ka soo baxaaneen insha Allah shirkeena rasaasi uu ku xiran yahay maxamuud soofey sare SBC Growe Jaamacadda Sahal Software ee magaalada Boosaaso ayaa dhalinyaro gaaraysa 75 waxay u qabatay tartan orodo ah. Wariyaha Xamse Cabdirashid Cadaani ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso. Tartankan oradada ah ayaa Jaamacadda Sahal Software oo kaashanaysa wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda warfaafinta Puntland waxay u qabatay 75 dhalinyaro ah kuwaas oo masaafo dhan 3 kilometir ku ordayay. Tartanka oradada ayaa markii ugu horeysay ay qabatay Jaamacadda Sahal Software iyadoona ku dhiirigelinaysay dhalinyarada ka qayb qaadanaysay. Waxaa tartanka goobjoogka ahaa isku duwayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ee gobolka Bari iyo garsoorayaal tartan kala socday gudoomiye ku xigeenka Jaamacadda Sahal Software Cabdirisaaq Cabdiqaadir Xirsi ayaa sharaxay ujeedada ay tartanka u qabteen adduunku mar walba waa hadaf ama yool yoolkaas mar walba loo tartamayaa wuxuu rabaa inuu noqdo marka qofku yoolkaas buu gaari karaa sida tartankan loogu gaari karo oo tartankaas uga bilowday hal tilaabo ayaa yool walbana loo gaari karaa oo nolosha ka mid ah marka waxaan dadka kalena u sheegayaa kuwa aan ku guuleysan u sheegayaa in aad ku guuleysan kartaan aysan wax weyn ahayn jasi qofkii dadaalay siduu u dadaalay kii kaaga horeeyay ayaad ugu dadaali kartaa qaybaha kala duwan ee nolosha
soomaanta di oradka laga qaaday bari baad qaadi kartaa wax kale weyn baad nolosha qaadi kartaa ee inta kadib waxaan rabaa faahfaahin yar jaacada ka bixiyo jaacada sahal software waxa la aasaasay 2010kii wuxuuna ka yimid professor ama aqoonyahanno isku yimid iyo injineero ujeedkuna ahaa in la helo wax barasho jaban oo dadka wax barasho jaban la siiyo taya leh inta la isku daro waa taya leh jaban labada in la isku helo taas ujeedku ahaa maadaama ay aadkay dadka wax bartay ama educatorka ay aad u yaraayeen ujeedku wuxuu ahaa ee campaign ballaran oo aqoonta dadka ugu korinaya tacliinta sare in jaamacadu ka qayb qaadato ee jaamacadu waxay ku bilaabatay qaab online ah kadibna waxay ku fiday dhamaan qaybaha kala duwan oo dalka waxay barnaamijyo ku leedahay magaalada Laascaanood ee Boosaaso oo xarunta Puntland ah ee Kismaayo Muqdisho ee maxariyada Burco Boorame Wirwir Eegaag Boorame dhamaan barnaamijyo ku leedahay jaamacadu jaamacadu waxay bixisaa shan faculty oo kala duwan faculty of engineering ama school of engineering school of health science school of ict and computing school of social science ama school of business economics ee dhamaan waxa kale oo jirta programka language ka oo school of linguistics asna aan bixin ayaa jira waxaan dadka ugu bishaareynayaa in jaamacadu ay tahay jaamacadda kaliya ee Soomaaliya ka jirta oo free ah oo isdiiwaangelin kaliya qofka laga qaado ee wax fee ah qofka aan laga qaadin marka dadka waxaan ugu bishaareynayaa in jaamacadu already la dhigto ee maxaa la yiraahdaa kulliyadaha kala duwan ay jiraan marka dadku inay ka soo qayb qaadan karaan semesterka cusub qadir jaamac salaad oo kaalinta koowaad u galay 75 dhalinyaro ah oo la tartamayay kuna guuleystay lacag dhan $500 ayaa cabiray dareenkiisa aad baan u faraxsanahay dhamaan waxa la yiraahdaa dadku dadkii ka soo tartamay oo qaybta ka soo noqday in ay daalina hadana ay meesha ay ka wadaan insha Allah qof maal bi taayta insha Allah marka dhamaan kaalinta koowaad maxaa kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galna aad baan u hambalyeynaa saaxiibaday isku duwayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland ee gobolka Bari Maxamed Cali iyo Maxamed Cali Madobe ayaa si wada jir ah u sheegay inay tartanka oradada ay dhalinyarada u qaban doonaan miimadu waxay tahay dhirigelin idinka leen in sameeyo si dadku ay fursad ugu helaan inay jirkooda jismi ahaan u dhisi karaan fursadna ugu heli karaan dadkooda iyo deegaankooda inay u mateli karaan oradahan waa la socotaan waxa la qaban doona orodo caalamiga halkan waxa rabnaa inaan ka xulano ordaduna maanta kaliya kuma ekaan doonaan dadka u mateli doona deegaanka iyo gobolka iyo Puntland intaba waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada ka soo qayb gashay dhamaantood waxaan leeyahay saddexda dhalinyarada oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad gashay testigii iyo tijaabadii aynu qaadnay bay ku guuleysteen laakiin idinkana waxa idin fureen wada cusub oo aad bari ku guuleysan ka dhaan qofka hadii uu aalamiteeyo orodku waa waxa ugu fudud oo lagu guuleysan karo gudoomiyaha jaamacadda Sahal Software Ahmed Muuse Haashi ayaa sheegay in sanad walba ay qaban doonaan tartanka oradada oo ay dhalinyarada ku dhiirigelin doonaan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan aragno maanta markii ugu horeysay oo laga qabto tartan noocaan oo kale ah oo waxa weeye nin kamid ah dhalinyaradeenii waxa weeye Puntland ku guuleysto meesha jaamacadda ugu horeysay iyo waxa weeye barnaamijka ugu horeeyay ee marathon ay laga sameeyo ee gudaha Puntland oo maanta noo hirgalay waxaan aad ugu faraxsanahay inay dhiirigelin u tahay dhamaan dhalinyarada ku fakaraysa sportiska inay meel ka gaaraan waxa weeye kaalin weyn ka qaataan baad ugu faraxsanahay waxaan hadal badan oran mayo maadaama jaamacadda waxa weeye gudoomiyaha kuxigeenka ugu horeeyay oo muhiimadii jaamacadda iyo tartankan iyo waxa weeye qabanqaabadiisa iyo dhan kastaba uu ka hadlay waxaan ku darayaa inaan aad ugu mahadcelinno dhamaan waxa weeye managementiga ama waxa weeye maaraynta iyo qaybta waxa weeye administration-ka aad aragtaan waxa weeye shirkadan Mandeeq Garden Center oo ayada noo hirgelisay in barnaamijkan uu noo fududaado tartankan oradada ayaa dhamaan dhalinyaradii ka qayb gashay waxay ahaayeen kuwa hamigooda u sareeya isla markaana ku haminaya in ay ka qayb qaataan tartamada oradada ee heerka caalamiga Hamse Abdirashid SBC Boosaaso waxa maanta deegaanka hodan ee degmada garbada dar lagu caleemay saaray suldaanka guud ee beelaha Brin Sultan Cismaan Ducaale Dir xafladani caleemay saarka suldaanka ayaa ahayd miseer sara loo soo agaasimay waxa xafladani ka soo qayb galay wufud dhaqameed ka kala socota dalalka Djibouti iyo guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliland siyaasiyiin waxad garad aqoonyahanno haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeyn waxa madashaasi furay gudoomiyaha degmada garbada dar Cabdi Cabdullaahi Kalluule dhanka kale waxa halkaasii ka hadlay afayeenka golaha dhaqanka ee beelaha Brain sidoo kale waxa madasha ka hadlay hoggaan dhaqameedka kala duwan ee gobolada Soomaaliland dalada ugu sareysa ee beelaha Ismaan Muuse
loo yaqaan golaha dhaqanka beelaha Ismaal Muuse markii ay muddo ka shaqeynaysay sidii loo dooran lahaa suldaan waxa ay dooratay suldaan Ismaan Ducaala Dir waxa Ismaal Muuse ka dhashay sida taariikhda ay bay dadka ay hayso halyeeyii geeska Afrika Imaam Ahmed Ibrahim Ahmed Igal Ali Ismaan Muuse oo loo yaqaan Imaam Ahmed Gurey waxa uu ku dhashay Imaam Ahmed Gurey meesha loo yaqaan Ashacado Ashacado Ashacad baa loo jiray gabadha walaalay ahaayeen Ahmed Gurey Ashacad baa magaceegu ahaa Ashacadana waa loo beddelay Carabkan baa la beelay Ashacad baa loo oran jiray waxayna walaal ahaayeen Ahmed Gurey way suldaan saacada ku soo dhawow wax badan baan wada hadlayni wax badan buu tilmaanaa suldaan Ismaan wax badan buu diyaaradu saaraa maanta soo cagadhigta waa professor aad baa loo asiibay waa garabkay waa soo dhaweynayna iyo harsanayay baa tahay waan ku duceynaynaa uradkii hadii la igu sheegayna anigoo uradnimo ku hadlaya waxaan ku leeyahay ku soo dhawow waanad mahadsantahay laga soo sheekeyay sida uu maalintii awalba u shaqeynayay maanta inuu ii soo kordho garabkayga noqdo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waana ii sharaf gaar ah aniga si gaar ah ii sharaf igu tahay dhanka kale waxa halkaas iyaguna ka hadlay xubnaha talaya hoggaanka dhaqanka ee beelaha Canfar iyo Ciise dadkii halka yimidow waa maatin yihiin waxaan ma taqaanaa aan ku taaniyeen yaa anigu la socday wafdiga Djibouti ka yimiday sabab ugu soo sharifay sabab uu soo raacay waxaan halkana ka arkayo Sultan Uthman Ducaale waan la joogaa waa sharaf weyn waynu yani caadadeeni isku dad midanahay isku diin isku caada waxaan suldaan ku sidaa madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka salaantoodii suldaanimo ay ku aqoonsanayna suldaan tahay oo suldaan tahay Soomaaliland ayaan ku sidaa ayaga gudoon waxaan kaloon aad iyo aad halkan anaku u bogaadinaynaa madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici iyo dhamaan golaha wasiirada iyo agaasimayaasha ay magacaabeen waxaan u leenahay beeshani waa beeshii xisbiga kulmiye la halgantay miisaanka agtiisa ku culus bini'aadamkana ku culus Allah kugu asturbaan ku leenahay waa ku ducaynaynaa dhamaan ka soo qayb galayaashana waa mahad celinaynaa ka gobol ahaan iyo ka mas'uul ahaanba aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa ugu dambeyn waxa soo gabagabeeyay suldaan Ismaan Ducaale Dir waa suldaankii madasha lagu caleemasaaray marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ducada ino aqbalo maanta salaadiintii culimadii dhamaan waxaan ku codsaynaa inay noo duceeyaan intayada meesha wada degta minbari ila galbeed in Ilaahay isku keen walaaleeyo wixii tagina Allah ay naga saaro Ilaahay ay noo aqbalo waan yaa la Siid Cabdi Television KSBC magaalada Buurama gudahan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa daawadayaal warbixinna soo gaaray oo idin kaga imaanayay xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho aniga iyo asxaabtayga la qayb qaadatayba waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.